وررك حلقان كسو قاري شبل قرون كديوردها آدن عبدالله عثمان آدن عد إما قالدا مقدشة أيا شيقية إن أي إسكسو دبدقين لور ديوردود أو كوة قاد كسداء إسلام مركانا كسو كعتمي دلك كيا مالميه اللا صودافي وحقادة كما وسان سودقين قرون كديوردها آدن عبدالله عثمان آدن عد إما قالدا مقدشو ولو سوقية دا قار إما مقدشو قاب سوق مدوة لوغو أركي قادكا كاسي او قيمهيسا آدو قل لبجي بارنا انتي هراي سوقة او كجوغي مركي وقات كمان تكسو دقيق غرونكا ديوردها آدن عبدالله عثمان آدن عد إما قالدا مقدشو صباحا يبوغ فربادان ايا اسقبصدي تاسي او كرلتي عن شركورين لغو سميي جنعسة تدقاتكا اي غرونكا ديوردها آدن عبدالله عثمان إما قالدا مقدشو لمن سو سارين وحقاد ده او إلاي حلقان وحا او كجرا قادكا قدها غرونكا ganacsatada yaryar iyo kuwa weyn ee qaadka la soo dagtay ayaa sheegaya kastamka canshuuraha ee garoonka diyaaradaha in uu ku kordhay canshuurtii laga qaadi jiray ganacsatada qaadka kiiladina la dul saaray lacag ka badan intii lagu sii iibiyay in ka sii badan waxana ay sheegeen in ay taasi tahay caqabad weyn una suurageli karin inay bixiyaan canshuur sidaas oo laba jibaaran marka laga soo tago lacagta canshuurta ay sidoo kale sheegeen inay jiraan lacag kale oo magaca loo bixiyay aysan garan karin shabeelle ayaa qadka ku wareysatay qaar ka mid ah ganacsatada ee ku sugan gudaha garoonka kuwaas oo quuska muujinaya in qadka ay la soo bixi karaan maanta wallahi walaalo qadku waa Allah muddo badan oo Allah ansurti waa laba jibaaray ma garas marka qadka meesha uu yaala ilaa hadda tan heesti ma dhamaan garoonka diyaaradaha ku suganahay arriin cala ciisaan leh dhaca ma garas si gud bariye la soo dhaafay shaqada garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho waxa laga dareemayay dib u dhac fara badan oo ka dhalatay digriintii ka soo baxday mareekanka ee ku aadan suurtagalnimada weeraro ay geysan karaan ururka al-shabaab goob ka mid ah garoonka qaadka ayaana ka mid ah waxyaabaha ay sameysay digriintaasi ka soo baxday dawladda mareekanka dhinaca dawladda ma jirto wax war oo ka soo baxay marka la eego qaadka ku xaniban maanta gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.